مناسبه دنو سوق مقابسي هي دعمدو فونديشن ايا هيد ميد دغ لعقا ودن بقول يسودن كونو دولار لغو غارسين اي غناستاد يريري دي غناسيقو جي كوايي دبكي كاك عاي سوق واهين وحاسيدو كلي لو فري تبابر كسابسنا حبكا لوغو هرتوغ دبكا واي سوق مقابيين سراكيل كاترسان عيدن كددمس كقرن كتمريد سومالي لان هي دعمدو فونديشن ايا سيدو كلي وحاي ابال مريسي عيدن كددمس كقرن كتمريد سومالي لان قرمتكي iyadamintii ay ka geysteen suuqa waaheen halkaasii oo taliya ciidanka dandamiska lagu gudoonsiiyay $5,000 oo loogu talagalay ciidanka dandamiska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu horeyn halkaasii ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay munaasabadan iyo deeqdan lacagta ay gaarsiinayeen ganacsatada yaryarada ee waxyeeladu ay ka soo gaareen dabkii ka kacay suuqaasi mas'uuliyiinta hay'adda Amudu Foundation waxaan ay ka warrameen sida ay deeqdan u soo gaadhay iyo sida ay u qaybiyeen Somaliland Professional Association iska qolada la yiraa oo ah dhalinyar reer Soomaaliland ah oo Mareykan degan oo ka ugu weyn 20 jirkii xogga dhaafay isku xilqaamay muddo 3 maalmood ah markay ka marro dilaaceen dhibaatooyinka ka dhacday wadankooda inay wixii kala kood ahaa ay qayb ka noqdaan waxay kareeyeen suuqa galay suuqii Mareykan ay joogeen meel walba soo gujiyay intii Itaal iyo Ilaahay u soo biibayna inoo soo qaaday isay la kaashaday Amud Foundation oo ah yadna ur ka Soomaaliland oo Mareykan xafiiskiisa weyn uu ka jiro halkana ka shaqeysa iyagoo iskaashanaya ayay maanta barnaamij inagu yareen iyagoo kaashanaya gudiga loo xilsaaray gurmadka waaheen oo kow ka yahay wasiirka arrimaha diinta ee Soomaaliland oo halkana maanta uu ka joogo professor Jaamac Muuse Jaamac ee gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa uu kelkii hadda uu joogo intaas oo isla kaashanaysa maanta waxay qorsheeyeen in 200 ilaa 240 kamida dadkii wax yar soo gaadhay in wax yar oo kooban Ilaahay baa wax bixiye lagu darsado caawimada ama kabkii ee awalba loo soo fidin jiray caawimada saahin soo sheegay waxa mudan in aad loo xuso dhalinyartaas ururkan aqoonyahanka ah ee Mareykan jooga ee afka qalaad lagu dhahay Somaliland Professional of America SLPA ururkani waa urur dhalinyaradeenni ah oo halkaa ku dhalatay oo wax ku baratay oo badankooduna ka shaqeyso oo samaystay urur ka sharciyeysan dalka Mareykanka wax la yiraahdo 501c oo sharciyeysan oo ay tahay inay isku xiraan dhalinyaradaasu xagga iyo halkan Soomaaliland iyo xaggaas diggoodii halkan iyaguna professional iska halkan joogay iguna wax ku bartay inay xiriir wada yeeshaan iyo inay had iyo goor la shaqeeyaan hay'adaha xagga jooga sidii loo caawin lahaa Soomaaliland. Waxa iyaguna dhankooga ka hadlay xubno ka mid ah guddida gurmadka suuqa waaheyn ee caasimadda Hargeysa Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Amud Foundation intan oo kaliya kamay qayb qaadane qaybo kale soo socda iyo qaybtan iyo qaybo horeba way jireen. Waxaan doonayaa inay dhalinyarada ila ducaysaan in Ilaahay meel wanaagsan iyo wax wanaagsan ugu bedelo wixii ay noo soo riyeen. Haddeen isku tashanno wax walba waan sameysan karnaa. Maanta Hargeysa 4 xarumood baan ku leenahay, 6 gobol ee kalena min xarum baan ku leenahay. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa si rasmiya deeqihii lacagta loo gaarsiiyay ganacsatada yaryarada ee ganacsigooga ku waayay dabkii ka kacay suuqa waaheen. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Soomaalida.